تريا قيبتا سدحادة عيدا كقران كالسومالي لاني قبل كالسناق عشان لسري فايسال عبدي بوتان او ما تشير شرايد كو قبتاي قداها مقالة عيري قابو ايا كاعدلي جبهد دو هقاميو كورنيل عارهي او دوان سو قاري قار كميدا ديگان ندا باريقا قبل كالسناق حالكاس يو مركي عيدا كقران كواي هقادين اي كو بحين اسلا مركاس ناو تاليو شيقاي انو كعرا راي حالكاسي shirkeenan aynu maanta ku hadlayna wuxuu daaran yahay shaqaaqo yar oo 3 bishii 3aad ka dhacday halkan ceergaabada dusheeda oo qolada maamulka Puntland iyo jamhada qardho lagu ururinaya ay yimaadeen soo galeen deegaankan biyo guduud dushiisa ninka sarkaalka ah ee ciidanka qaranka ah ee baxsiga ku maqan ee qardho ku jooga ee jamhada iyo dhalinyarada ururinaya si uu dhalinyarada uu majar habaabiye indhahooda meel kale ugu jeheeyo wixii uu ballan qaaday uu yiri mushaar baa laydi siinaya qoryaal laydi siinaya beenta ahaan oo ul ay jaha kale ugu jeestaan markii uu waayay wuxuu keenay inuu marba dul yimaado ceer gaaba dusheeda maanu kumaanu tala galeen anagu inaannu imaatinku halkan yimi iyo cararkii uu tagay xubeero wadada ka qabsaday inaannu ka hadalno kumaanu tala galeen laakiin isaga xalay hadlay waxaanu ka hadlay inuu horseed u ahaa oo uu sahaminayay abaare iyo beedhaamis horta abaare iyo beedhaamis baabuur tignika 6 baabuur oo tignika oo qardha laga soo diray oo gaashaaman oo magaalooyinka rasaasaynaya oo ciidamada qaranka meeshii doona meeshii degan yihiin garanayo oo aan ciidanka qaranka abaareen ee dadka shuqashuqaynaya oo calan yar oo madow oo buluuga gacanta ku sita ninkaas sarkaalkii isagoo calan yar oo madow oo buluuga gacanta ku sita buu yimid meesha la yiraahdo biyo guduud kooneeda dadkiibuu u yeeray dhowr qof buu u yeeray wuxuu yiri waxaanu nahay waa calankaasa in xukumo oo waxaanu ka tirsanahay federaalka dadka reer biyo guduud ee degmada Ceergaabo ka tirsan waxay ka tirsan yihiin xukuumadda Soomaaliland degmada Ceergaabo gobolka Sanaag dadka xiray xingalool dadka reer damalla xagare dadka reer yubi dadku waxay ka tashadeen aayahoodii dadtoodii ka tashadeen inamadoodii yaraa ee la khaldayay ee lageeyay meesha la yahay qardho ee leeyay lacag baa laydi siinaya ee lacagtii iyo qoryihii iyo wixii uu beenta ku abaabulay uu waayay ayaa markay inamadu yiraahdeen mushaharkii aad baa noo ballan qaaday mee ayuu wuxuu ku jahaynayaa indhahooda inuu dhinac kale indha sarcaad ugu sameeyo horta waxaan leeyahay ninkaasu dadka reer Sanaag ee nabadda jecel ee wanaagsan aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Yubi ee aad iyo aad magaaladoodii diiday in shaqaaqo u dhaxmarto idinkuna sida dadkaas u deegaanadooda u ilaashanayaan deegaankeena u ilaashada aad iyo aad baan dadka u hambalyeynayaa gaashaan la sare Faisal Cabdi Bootan oo hadalkiisa si wata ayaa uga digay jabhada Colonel Caare in ay mar dambe ku soo laabtaan xuduudka Soomaaliland isagoona sheegay in ay ugu tagi doonaan halka ay ku sugan yihiin haddii aad ku soo noqotid ciidda gobolka Sanaag bardanba ku soo noqotid xuduudda Soomaaliland soo gashid laga hari maayo halka aad joogto ee qardhaan u imanayna qardho ayaanu imanayna qolada Puntland uu la joogo ee marba intay baabuur shidaal ku soo shato xogaa rasaas soo xambaarneysana waxa leenahay haddii gobolka Sanaag iyo dadka reer Soomaaliland ee gobolka Sanaag jooga iyo Soomaaliland farafarinta ka deen weeydaan wadaadkaas sidoo u wardaayo qardho idinku iman doonaa dadna xabad waxa ka bilaabmi doontaa laamiga iyo qardho gabagabadeena taliyo waxa uu fariin u diray dhalinyarada ku sugan deegaanka qardho isagoona sheegay inaan waxba loo haysan hadii ay ku soo laabtaan dalkooda amada yaryar ee lagu salcaamiyo dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda aan qardho dusheedana waxan leeyahay cid alaale cid wax idin sheeganaysa ma jirtee madaxweynaha qaranku waa kii qof kasta oo dalkiisa ku soo noqday ugu baaqay xafiiska ugu baaqay soo noqda yaan leeyahay qaldin cid wax loo sheeganayna ma jirto duu sheegina haddii aad ku soo noqoto haddii aad ku soo noqoto dib kaaga dul qaadan mayno waxaan aad iyo aad uga xumahay ariga iyo geela iyo dadka deegaanka ee kala dilay deegaankaasina ma ogola deegaankaasi xoolaha iyo dhibta uu u geystay ayaan ka xumahay laakiin caaru waxaan u sheegaynaa inaanu haddii maanta ka dambaysa cararka aanu iskula geli doono gabadha honka garaacay islaamaha soo baxay calanka yar baan idiin sidaa buu calanku muxuu ahaa ma garaasan caaraan ahaa wax guure lagu dowladna guure laguma soo geli karo calan aan cid ogolayn cid deesanka laga gelin maayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ceergaabo.